gudida qabanqaabada xafladda caleemasaarka garaadka beelweynta aadan axmed garaad oo ka mid ah beelaha gobolada Sool Sanaag Cayn Togdheer iyo Doolo ayaa shaaciyay waqtiga iyo goobta ay ka dhacayso xafladda caanashubka garaadka aadan axmed garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale sidoo kalena kormeeray xoolaha loogu talagalay caleemasaarka garaad Cabdilaahi Axmed Sulub waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay gudoomiyaha gudida qabanqaabada xafladda caleemasaarka garaadka beelweynta aadan axmed Mustafa Xaaji Cabdi Muuse الله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا كدوميها جددا هذا أحمد على مسارك جراد عبد الله أحمد عبدي أي هرنا وشع الصدان على مسار الدونان إن شاء الله تعالى مالنتا أي بيشو تهي أنت بيشو واشن تي بيش اللي بيطبنات اللي بدي يكون يلا بيلا باتنكا إن شاء الله وهلكم وحنا maanta ka shaacinayna anagoo joogna madashii xoolihii loogu talagalay hadda aanu dhex taaganahay xoolihii loogu talagalay caleemasaarka garaadka in aanu halkan ka sheegno iyadoo cuqaashii iyo ninkarboodkii aadan axmed ay iga dambeeyaan aad aragtaan xoolihiina aad aragtaan oo ay diyaar yihiin ari iyo geelba in maanta aanu halkan ka iclaamino anagoo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo arrimihii bulshada iyo qurba joogtii dumarkii dhalinyaradii saxaafadii oo iga duubayso gidi beesha beelweynta aadan axmed garaad waxaan halkan ka iclaaminayaa in insha Allah taala uu dhici doono caleemasaarkii garaadku maalinta ku beegan 22ka bishan December ee 12aad 2022 isagoo ka dhici doona waa maalin Arbaca isagoo ka dhici doona hadii Ilaahay idmo magaalada Buuhoodle madashii iyo wixii facility loo baahnaana ay diyaar yihiin waxaanu halkan ku casuumaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed isimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda aan ku casuumaynaa inay nagala soo qayb galaan annagoo insha Allah taala invitationka idin soo diri doona cid walba oo ay qusayso arrinkani waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo ajiibtaan anigoo Axmed Maxamed Ducaale Qambi oo ku hadlaya magaca qurba joogta beesha halkan ku kulantay ee taageersan caleemasaarka garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa Ilaahay marka labaad waxaan uga mahad celinayaa odayaasha madax dhaqameedka iyo gudida qabanqaabada caleemasaarka garaadka oo hawshan muddo soo waday oo halkan aynu maanta joogno soo gaarsiisay maantana inoo cayintay waqtiga caleemasaarku dhacayo oo ah 22ka bishan aynu ku jirno oo ah maalin Arbaca waxaan mar labaad u mahad celinayaa qof kasta oo qabanqaabada hawshan ka soo qayb qaatay qurba joogta aan wakiilka ka ahayna muddo iminka 3 cisho soo socda hadii alla ka dhigo ay halkan inoogu imanayaan oo hawsha inta hadhay ina dhameystirayaan garaad Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi yaanu halkan ka caleemasaaraynaa insha Allah kugu maalay yaan leenahay kilo ayana Allah ka dhigo annaguna diyaar baanu u nahay inaanu u noqono baalashii lagu duulayay inaanu u noqono geel iyo ari iyo kasaba oo diyaarinay caaqil aadan maxamuud ibraahim cali oo ka tirsan cuqaasha aadan axmed garaad waa la idin sheegay wixii maqalka yagana maqlaya iyo wixii arkayaba madashu waa shaxda goortu waa bisha 12aad 22keeda oo gobolka inta ay degto beelweynta aadan axmed garaad Cabdalle Faarax gobolka Cayn oo aanu hadda taaganahay gobolka Sool gobolka Doolo gobolka Burco Togdheer gobolka Ayrigaabana waxaanu ka degnaadii dadka inta la eeg ya garaadka samaysanaya waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa dadka dhaqanka ku soo takhasusay ee garaadada ah iyo cid kasta oo nin garbood ama siyaasi ah dadka gobolada jooga inay nagala soo qayb galaan waxaan codsanaynaa isimada cuqaasha
ningarboodka qurba joogta in ay ka soo qayb galaan bishan 12aad ee maanta 5/22keeda baanu macsuumad u fidinaynaa in ay ka soo qayb galaan caana ku shubka garaad cabdilaahi cabdi axmed cabdi ducaale baanu codsanaynaa inay ka soo qayb galaan si habsamile oo wanaagsan geeliyaan iyo xoolaba waa noo joogaan cid kasta oo isimo iyo cuqaal daafaha dunadeeda joogta iyo ningarbood iyo odayaal iyo madax cid kasta waxaannu ka codsanaynaa caleemasaarka garaadka beelweynta aadan axmed garaad oo ah beel aan laga maarmi karin in loo xeer dhigto oo laga soo wada qayb galo waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka cid kasta oo ama codkayaga maqlaysa ama bidhaantayada aragta inay xaajadii gabagaba tahay 22 bisha 12aad oo hadda aan ku jirro inay dhacayso caleemasaarkii waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel kasta ay joogto inay nagu karaameeyaan inay ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka garaad cabdilaahi axmed cabdi caleemasaarkaas oo dhici doona haddii ilaahay idmo 22 bisha 12aad ee Diseembar aynu maanta 5teedii joogno oo xilligaa dhici doonto insha Allah magaalada Buuhoodle waxaanu u diraynaa inay nagala soo qayb galaan dhammaan darisyada kuwa dheer iyo kuwa dhowba ummadda Soomaaliyeed mid kasta oo uu gaaro klibkayaga insha Allah waxaanu ka sugaynaa jawaab ku habboon baaqayaga insha Allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaannu nahay beesha aadan axmed garaad waxaannu hore u shaacinnay oo shaacintiisa meel walba looga daawaday cabdilaahi axmed sulub yaannu hore u shaacinno u dhignay maantana dadka u sheegaynaa wakhtigii aannu caanaha ku shubi lahayn inay tahay 22 bishan 12aad anigoo ah caaqil jaamac xasan carab kana mid ah beelweynta aadan axmed garaad caaqiladooda waxaan salaamayaa ummadda islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaannu joognaa madashii xoolaha garaad cabdilaahi axmed cabdi oo aannu hore u shaacinnay sannadka bilowgiisii waxaannu shaacinaynaa caana shubkiisa bisha 12aad Diseembar caleemasaarka garaadka garaad cabdilaahi inay ka soo qayb galaan inta soo gaari karta ismada ugu horeeyaan iyo culimada iyo ningarboodka waa laga arkaa waxaanu diyaar u nahay oo ummadda ogeysiinaynaa caana shubkii haddii ilaahay ka dhigo waa bisha maanta 5/22keeda waxaa ummaddii uu garaadka ka dhigatay oo ilaa doollo ilaa cayn ilaa mataqaanaaye sool ummadda buuxiso weeyaan waxaanu ummadda ogeysiinaynaa maalintaa bisha 22 ay tahay waxaanu codsanaynaa kuwa luufa waxay oran jireen xilladayda gure dee dhaqankeenu inaynu xilladeenna iskuro oo isxaq dhowrno oo iskaraamayno aynu kala mudnayn ahla wasahlan waxaanu leenahay gamca fayow waji furan calool qabow macaan dhadhan ku soo dhowaada madasha 22 gogasha caleemasaarka garaad cabdilaahi axmed cabdi ducaale daynaynaa aana ku shubka garaad cabdilaahi axmed cabdi oo loo asteeyey 22 bisha 12aad oo Arbaca ah loo asleeyey oo beesha aadan axmed ay horay u shaacisay sanadka bilowgiisii aana ku shubkiisana 22 bisha 12aad yahay beeshaas aadan axmed waxaanu si xushmad loo codsanaynaa darisyada nagu dhow in isimadooda ka soo qayb galaan iyo culimadiinkooda iyo cuqaashooda cabdi khaalaq wadani wararka telefishinka caalamiga ee bulsho Buuhoodle